duubiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa furay shir lagu gorfayn doono warbixinta hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale xisaab xirka dawladda ee sanadkii la soo dhaafay 2022ka ana shirkaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyadoona kulankaasi soo qaban qaabiyeen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ugu horeen waxaa halkaasii ka hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Soomaaliland maxamed jaamac liibaan waxaana uu faahfaahin ka bixiyay isla markaana u sharaxay muhiimadda kulankan lagu gorfaynayo isla markaana lagu falanqeynayo warbixinta hanti dhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale xisaab xirka dawladda ee sanadka 2022ka iyar haddaan isdul taago ujeedada kulanka sidaad ka aragteen warqadii martiqaadka ee ujeedada kulanku waa inaynu gorfayn guud ku sameyno warbixinta hanti dhowraha guud ee xisaab xirka dawladda ee 2022 sida intiina badanaa ogtihiin waxaa sanad kasta dawladdu samaysaa miisaaniyad miisaaniyaddaasoo ah halbowlaha qaranku ku guto hawlqabadkiisa marka la kharashgareeyo miisaaniyaddaas sanadkuna dhammaado waxaa la sameeyaa haddana xisaab xir xisaab xirkaas uu sameeyo xisaabyaha guud waxaa baadhis iyo xaqiijin ku sameeya hanti dhowraha guud oo si waafaqsan qodobka 15-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobadii 3-aad iyo 7-aad warbixinta usoo baxda usoo bandhiga golaha wakiilada hanti dhowraha guud golaha marka uu ka dhageysto warbixintaas warbixintaas hanti dhowraha waxaa lagu wareejiyaa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka si ay u hubiso isla markaana dib ugu eegto warbixintaas hanti dhowruhu la wadaagay golaha si waafaqsan xeer hanti dhowraha guud ee qaranka xeer lambar 6-7-2016 qodobadiisa 8-aad waxaana uga jeedaa inaan idin xasuusiyo nidaamkaas muhiimadda ay leedahay in cashuurtii laga soo ururiyey ee ummadda ku baxday sidii loo qorsheeyey nuxurka xisaaxibku uu sheegayaana waa inuu caddeeyo un intaas marka laga yimaado xilgudashadaas guud ujeeddada kulankani waxa weeye in maadaama goluhu matalo shacabka in aragtiyahooda iyo talooyinkooda iyo doodahooduba la dhegeysto isla markaana ay qayb ka yahay golahu uu loo wadaago warbixinta ay noqdaan go'aamada isla markaana ay qayb ka noqdaan go'aamada goluhu gaadhiyo sidoo kalena waxaa waajib ah in goluhu la wadaago warbixinta hanti dhowraha ee xisaab xirka dadweynaha sida ku cad qodobka 7-aad ee xeerka hanti dhowraha guud ee qaranka xeer lambar 6-7-2016 guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku iyo guud ahaan golaha waxaa ka go'an inay kor u qaadaan doorka isku xidhka muwaadiniinta iyo golaha si loo dhageysto aragtiyahooda qodobadan ka filayno inay kasoo baxaan kulankeenan muddada 2 cisho aynu halkan ku wada qaadan doono haddii alla idmo waxaan rajaynaynaa in wax badan aan idinka barano sidii aanu sheegnay kulankani ma aha mid aanu dhankayga wax ka imanayaan amaanu wax idiin soo jeedinayno wax idiin sheegayno waa mid aanu idinka dhegaysan doono talooyinkiina aanana weelan doono guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay ururka dowladaha hoose ee dalka ayaa sidoo kale ururka soo saafa ayaa iyaguna bogaadiyay isla markaana guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ku ammaanay kulanka lagu gorfaynayo warbixinta hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa sidoo kale xisaab xirka dowladda ee sanadka 2022ka waxaa la doonayo ribootka in ay ka muuqdaan idinkuna laga doonayo inaad talada ku darsato wax weeye best practices-ka uu sameynayo ee uu tilmaamayo hanti dhowrku marka laga hadlayo xagga kharashka isticmaalkiisa miisaaniyadda qaranka marka la dejiyo waxay u qaybsan tahay oo mashaariic iyo mushaharooyin iyo kharashaadka operational costs la yiraahdo oo ay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda isticmaalaan mudanayaal kulanka noocan ah ee inoo soo abaabushay guddida BAC oo ay taageerayaan shirgudoonka iyo xubnaha kale ee wada shaqeynta leeyihiinba runtii waa mid xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka in badan ku taamayay in mar la helo waayo ujeedadanu anagu ka leenahay hanti dhowr ahaan waxa weeyaan in waxa naga dhiman ee caqliga dadka kale ku jira ay annagana contribute garayaan waxna taraan dabeedna berri waxaanu soo saarayno wax hufan oo dhammaystiran ay noqdaan waayo ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala suu keenay kulankan maanta
مركل واحد من هذا إلينا يا قديقة ده بقولك قلها وكيل هذا أرنتي برنامج يا برنامج هذا كله بدل ما تعرفون كسبان دقي وعلى سلاية هاي مراها أدي أي تشتنا ويرت هاي كلن عين كانوا كلا ولا كذا هذا يده فرنادي سابتن برشدين اللي كسبوا قيب كليجي إن ما تعرفون كسبان دقي أرنتي عادي عاد بقولك ما هذا إلينا يا قديقة قلها وكيل هذا إيه برنامج سعودي عارسه برام شده نوعاً بديعات بلغو باهية هاي إن سيفو سوسايتيغ إيا برشادة إيا قلاها وكيلادة إيا حكومدو أرنتي كودة دوضان قابكا لو معمولو ميسياني إذا هقرانكا يسا لو خانشكراي قدوميها قلاها وكيلادة شمالي لا نويساقونا هالكاسي كهال لي إيا بغادية سلماركانا قدد دبقالكا إيالان انتهانتي دا قرانكا قلاها وكيلادة شمالي لا نكو أماني كولانكا نوعانا اللوغو غرفين أيو وربحين تهانتي دورك قودة قرانكا إيا سيدو كالسابحيرك الدولة دا يساند كالبادة كون إيا لبي اللاتانكا أدبان ودنكو مهد علينا انتينا كسوا قيب كشا تغانا سواء جيبتي بتيشك يجي آدي أدبان ودنكو مهد نغينا وحانونا اون شركة واشر سي تكنيكال الله وإن لو إيغو قاب كين بتغانا انت دورك إيو محايته ميزانية دقيقة خارج كرين تيدا إيو رماع عين كاسا إن شير أجيدا كلا إيو برغرام كلا لما أها إن وقتي إسكا ودكتور حساسية بين كتر إن نسيو ناكسرو هفن وعدو البرهالي جلي سو حلقة برطو ورا لسكا غير هالي هاي إن وحو لقنا لوبا هاي هاي وحان إذنك حاجة إن كفر إن وحو يو كنتربيوشن إلا سمايسان والقاب كي نويا اللي يحب كي نوردسان خليل براوران وربعين تقرن كسمالي لان هرقيزة.